وحان آد وفرح سنة هينان كولان كالاقيب قلي إنيشتيف دانيرا سوماليات أو هلابور في عن لي ميدو آد محالا دا وحتر أولها وحان آد وبقادينا رونتيان آدنا وأمانا دور كي في الفرعوني دا دانيرا دان كداشي كم وقتا إيو إن كالو عيق إيه متلا يانو قبل لذا إيو ميلا كالو كالدوان دافع عالم كالجوغا هلابور رونتي إي فكرة كسو dalatay ayaga ama ay soo uriyeen kaaso aha een halabuur runtii kabaayeba een maxay tole arinka ah maalmahan baan ka shaqeynayna gudde heer wasiira kaaso u diyaar garowga maalmaha ee nagu soo food leh munaasabada waaweyn 22ka juun iyo 10da julaay runtii waxaan aad u bogaadina een halabuurka ay la yimaadeen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo aan maanta halkaan si mug leh aan rabno inaan ugu dahfurno anigoo ku hadlaayo een maxay tole codka dhalinyarada Soomaaliyeed een kaasoo ah halabuurkaasi xus oo xaqo yaani initiative kaas xus oo xaqo wuxuu isugu jira qorsho aad u fiican een kulli waxaan naga warami doono een Mas Abdulhab oo noo sheegi doono sida u faafsan yahay laakiin concept is good waxyaalaha soo jiidashada leh quruxda badan runtii waxay ahayd xooga ama cududda awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo ogsoon yahay bulshada dalkeena heerka ay ka yihiin in ay garteen si mutadawacnimo ah ama volunteerism inay bulshadooda ama dalkooda u adeegaan kaasoo macno weyn ku dhisan xus oo xaqo yacni maalmaha xurriyadana xus kadibna xaqo yacni saddex qorsho waaweyn ka kooban in nadiifin lagu tartami doono deegaanada ama degmooyinka guud ahaan gobolada dalka iyo caasimadaba saasi la mid ahna waxaa kaloo qayb ka asaguna qorshaha xus oo xaqo dhireen ama in lagu sameeyo abuurid dhir meelaha danta guud iyo rinjiyeen meelaha danta guud sida isbitaalada wadooyinka waaweyn dadka isticmaalaan meel kastoo dan guud noqon karta runti barnaamijkaas barnaamij aad u fiican qurux badan dhiirigelin iyo bogaadin ba mudan waaye waxaan ku amaanaa ku bogaadinaa fikraddii dhalinyarada ee kasoo curatay waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan garab iyo gaashaan u noqono saasi la mid aan waxaan rabaa inaan halkan fariin ama baaq uga diro saaxiibadey ama wasiirada ayagana dowlad goboleedyada ama dowladda xubinta ka ee dowlad goboleedyada xubinta ka dowladda federaalka kuwaasoo ayaguna aan ka rabno ololahan qorshahan meel walba insha Allah inay ayaguna ka support gareeyaan dhalinyarada deegaanadaas joogto ee barnaamijkan uu noqdo barnaamij loo mideysan yahay waxaan kaloo rabnaa inaan ku dhawaaqno barnaamijkan haduu ilaa yiraado sanadan inuu noqon doono qorsho bilowda wuxuuna noqon doonaa haduu ilaa yiraado qorsho joogto ah ee maxay la si joogto ah dhalinyaradu ay sanad walba barnaamijkan xuso xaqo loo xusi doono sanadkan ay tahay sanadkiisii ugu horeeyay ee la daahfurayo barnaamijkaas xuso xaqo waxaan rajaynaynaa insha Allah xilliyada dambana mar walba la gaaro xilligan oo kale inuu barnaamijka bilaaban doono waxaan aad u bogaadinaa ayagana sidaasi la mid ah oo ayaguna ka dhicin dhalinyarada Soomaaliyeed ayagana bahda saxaafadda ayaguna qayb weyn ka ah qorshahan runtii xuso xaqo markay nimankan xoogooda cududooda ay ku deeqaan ayaguna saasi la mid ah waxay volunteerism ugu deeqaan xoogooda cududooda ayaguna ugu deeqayaan inay garab la noqdaan barnaamijkaas quruxda badan danta guud marka dhalinyarada runtii waa awood keedsan ee dalkan uu leeyahay waana ku amaanaa ayagana baada saxaafadda ee dhalinyarada warbaahinada kala duwan ee saxaafadda madax banaan waa mahadsantiin. Muqdisho Home Center wahwa imisa la laha Muqdisho Home Center agab ka yaala dhaxdiisa marun ya isticmaalo aqalkiisa dhaxgeysto istareex ugu jiifta hadaa dooni alaabtayadaadu aad u sareeyso Muqdisho Home Center imika kale u doono ruux walba mar arkaa Muqdisho Home Center waxa yaala adoon jiifaba aad u qurxoon iyo fadhiyaal kala cayna indhuhu ay ka helaan isaga ka tageyne hadaa dooni alaabtayadooda aad u sareeyso Muqdisho Home Center orodo la xiriir agabki qadado VIP idilkiis ah
روغك آد أغرحون فدي حفيسات آن إنبا عادي أهين سريرتي إلمهاكو كو استريحي لها إنتو بواكو ديار إيه هدا دوني ألابتي ذادو آد أسريسو مقدشة هوم سنتر مر أنكالا إمو أو إندهاكو كو دوقو هدا بو مقدشة هوم سنتر وحاد كلوكيه ليسا قلبك إلكترونيكا أو دميستران سيدا قسالة ذها تلاقة ذها كو كرادة تيفية ذا يوحي لميدا مقدشة هوم سنتر وحايو كو تالا دقمدا بوندير غارهان واحيق إزقويس كجوبا أما بوسلي وحيفا فاينو إنتا سيدار فلن كلا حرير لنبرادة إعوان ذا شاشة دكاغا مغدا